وفد جي مدحوينها سومالي لان ايكو سوغنا ودن كا فرانسيسكا اي عش شرف سيوين لو سو اغاسي ما اي اسامي ساي شركة دا بولاري او اح شركة كا ديسان ودن كا فرانسيسكا اسلام مركانا مالغشي عالمي كا ودن قيبة فربدن او افريكا سيبا دين عد كدها عش شرفتن او كرد عدي مركب اما بدوني دحمري ساي وبيكو دحيا لما قال دا باريس اي ودن كا فرانسيسكا اي وحا سيوين وغا سوقيب غالي sidoo kale dhinacyada shirkadda Bolloré oo markaa ku casuuntay madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa Cashe Sharaftan sida weyn loo soo agaasimay Cashe Sharaftan ayaa waxa ka mahadceliyay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland walaalowad ku mahadantay runtii waan ku faraxsanahay Francisco dowlad Francisco dowladada waa weyn super powerka dunida kamida in aan xiriir la yeelano shirkadan oo dabcan waa shirkad weyn oo sharaaga waa weyn Francisco ay leeyeen kamida oo dawladduna runtii dareenkoodii daayna tusheen la wasiirka qaranjiga waxa weeye iyo senatoriskii iyo mas'uuliyiin sare oo dawladda marka runtii danaynta ay dawladdu danaynayso iyo tabac mushtariga shirkada labadaba marka la isku daro aad baan u qiimeynaynaa runtii oo waxa u qadarinaynaa una jecelahay inaan la yeelano xidhiidh iyo xidhbaax mushtari iyo mid siyaasadeedba dawladda Faransiiska iyo ganacsatadeeda iyo shirkadeeda waaweyn dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan ballaaran la yeeshay jahliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Faransiiska madaxweynaha Soomaaliland ayaa uga mahadceliyay jahliyada Faransiiska sidii ballaadnayd ee ay u soo dhaweeyeen wadanka Faransiiska isagoo dhinaca kalena sheegay in ay jahliyada Soomaaliland ee wadanka Faransiisku ay muujisay isku duubni aad u ballaaran oo madaxweynuhu uu ku tilmaamay mid markaa loo baahan yahay in ay jahliyadaha kalena ay ku daydaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa ayaa ka dhageystay madaxda jahliyadaha Soomaaliland ee wadanka Faransiiska sidoo kale wakiilka Soomaaliland ee dalka Faransiiska warbixin markaa ku saabsan xaaladda guud ee jahliyadaha Soomaaliland ee dalka Faransiiska dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliland ayaa ugu baaqay guud ahaan jahliyadaha Soomaaliland in ay muujiyaan isku duubni iyo wadaniyad dheeraada isagoo madaxweynaha Soomaalilandna isagoo ka hadlaya shirarka ay Soomaaliya la gelayaan ku tilmaamay in aan haba yaraatee qarannimada Soomaaliland aanay marnaba gorgortan aanay gelayn ognahay Soomaaliya waxay ku doodaysaa inaynaan dal madax bannaan ahayn waxay ku doodaysaa ay diidan tahay wixii halganka dheer loo soo galay ummadda Soomaaliland muddo dheer u soo halgamaysay inagoo markeenna horeba dal gooni ahay ee xamaasadii ahayd in dadkii Soomaaliya la isu keeno ee lixdankii markii la qaatay xoreedda aynu doonaynay dalka Soomaaliya Talyaaniga xukumayay tii Ingiriiska xukumayay tii muxuu ahay Soomaalida Itoobiya degan Soomaalida Jabuuti degan meel kastoo degan yahay Soomaalidu inay isu timaado ta Kenya degan wixii wax suurtooyo waqooyo dunidii markaa jirtay inaga yeel waayay wax suurtagal yar waqooyo cid waliba halkeedii bay barakaysatay Kenya ku jirta halkeedii barakaysteen way ka faa'iideen wax weyn bay ku noqdeen Jabuuti waa taas oo xorriyad ba qaadatay dalkii Faransiiska xukumi jiray madax bannaani bay yeelatay si wanaagsan bay u hirgashay oo wixii ugu fiicnaadeen Soomaaliya teeda kale waa taabsan Soomaaliya waa taalka maraysa marka waxaanu leenahay Soomaaliland maanta hadda halka ku soo noqotay oo umadeedu tashatay oo dib xorriyad loo soo noqotay oo hal gabeer soo gashay mid ka noqonaysa mid ka laabanaysa ma aha waxaan iyo wada hadal waa raadinaynaa inaanu nabad ku wada noolaano waa raadinaynaa laakiin taa macnaheedu ma aha haddii la isugu tago meel kastoo dunida la isugu tago ama yurub la isugu tago ama teerka la isugu tago ama meerka la isula tago waxa weeye sidee lagu wada noolaada madqa inuu ku wada noolahay sidee baynu ula dagaalanaa argagixisada sidee waxyaab fara badan baa laga samayn karaa oo wada qabsi laakiin madax bannaanida Soomaaliland iyo midnimadeedu
ومد عن عدنا قرقرتن لقلق قلق نويه.